kuso <tosodwa> dhowaado warka subaxnimo warbaahinta calansida somali t v qodobo xasaasi ayaan kula wadaagayaa xisbullah waxay weerar xooggan ku qaaday ciidamada saadka ee yahuudda islamarkaasina xasuuq ba-an ayay u geysatay kadib hogaanka xisbullah xasan nasrulah oo jimcihii mar kale ku baaqay in sahyuoniyada ay duqeyn xooggan la beegsan doonaan ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu bartilmaameedsaday goobo ay isugu imaanayeen ciidamada israa'il ee ka baxsan xuduuda koofureed هل ماذا قبس لي أي كج جواب دو قين في عدا علوس ورك حزب الله هيا شيء إن أي ويرك قادين عيدا ما كتير سنسات كأي عقف عقف يو أي لي هنا كسر نامل وده وحردة دوفف وح أي سيد كل شيء كت إن أي برتلبا مسدين حريها السريد عيد ماذا لقطة إسرائيل بركة ريشة يزد حقل كالضاهد الأسي xisbullah lubnaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeymaha waqooyiga haifa shalomi iyo nahariya dhowr gantaal oo ay kaga jawaabeen gumaadka iyo gardarada ay ka wadaan marinka khasas ah yuuniyadda dhinaca kale ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen in shan iyo toban madfac laga soo riday lubnaan oo ku wajahan israa'el kuwaas o o afar ka mid ah la qabtay intii kalena halkaasi dukum daakum ay ka dhigeen ciidanka ayaa shaaca ka qaaday ka in tiro dad ahi oo rayid ahi, wa ahi. Of... So ay ku dhaawacmeen weerar gantaalada lidka taangiyada ah kaas oo horseeda in baabuur a israa'iil leedahay lagu dhufto meelo u dhow deegaanka dofef siddeed boqoloo mitir u jirta xuduuda lubnaan maamulka ambalaasyada ee israa'el ayaa sheegtay in toban israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen gobolka sare ee xadka galile waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan baabuur ku gubanaya waddo u dhow meel bannaan ahi ciidamada yuhuudda ayaa ugu baaqay dadka degan magaalooyinka ku dhegan xuduuda lubnaan laga bilaabo ras nakora ee galbeedka ilaa beeraha sheba ee bari inay u dhowaadaan hoyga iyo qolalka dayr kale islamarkaasina ay ka gabadaan gantaalada aysoo tuurayaan ururka lubnaan dhinaca lubnaan wariyaha aljaziire ayaa sheegay in duqaynta israa'iil ay ku garaacday madaafiic culus oo ay la beegsadeen agagaarka magaalada yaron sidoo kale duqayn kale ayaa lala beegsaday magaalooyinka balidda iyo ramiish ee koonfurta lubnaan marka la eego xiisada ka taagan xuduudka waqooyi israa'el waxa ay tobanaan kun oo qof de oo deganaa ka rartay bulshooyinka ku dhaqan xuduuda lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka kasa kordhinta ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan lix caskari iyo laba qof oo rayid ahi sida ay sheegeen ciidamada yuhuudda ee halkaasi ku sugan horaantii axaddii ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerareen koox dhaqdhaqaaq ahi oo qorshaynayay inay weerar ka soo qaadaan dhulka lubnaan diyaarad daroon ahi ayaa weerartay koox kale u dhow xadka lubnaan ayay warbixin ku sheegeen dhinaca kale qabiirka militari ee al-jazeira ayaa faahfaahiyey halka lakala marayo iyo guutooyinka aan weli kusoo biirin dagaalka yahuudda oo weli kayd u ah xamaas khabiirka istaraatiijiyada sarreeya guud faysal al duwariya ayaa sheegay in toddobaatan bercenti wadarta guud ee ciidamada guutada alqasam garabka military ee dhadhaqaaqayska caabinta islaamiga xamaas ay si buuxdo ama qayb ahaan ugu howlan yihiin inay ka hortagaan ciidanka qabsaday oo gudaha u galay dhowr goobaod oo ku yaalla marinka kasa الدواري ايا فلاخين تيسا ملتري الجسيرة كفافية ان عيدا مدى دقين تكفولي يي مغالا دا قسا اي سن ولي كا قيب قادا دا قال كا اساقو اولا جيدا يقول ايا التفاح او كمد اه قول دوين كا القسم قول دوين ان ولي قلين دا قال كا دول كا ايا وحا بربر سعودا قول دوين ايا قول الجبلية البلد khabiirka military waxa uu tilmaamay in guutooyinka shujaaciya iyo al tufah ay mas-uul ka ahaayeen soo qabashada askarigii sare ee israa'el laguna magacaabi jiray shauul haaruun oo duulaanka gardarada ahy ku qaaday kasa sanadkii labakunfari tobankii iyagoo si adag ugu horyimid guutada golani oo ah guutada goowaad ee ciidanka qabsaday marinka asa al duwaari waxa uu akhrintiisa hore ku nuunuuxsaday in ciidamada alqasam iyo kooxaha kale ee wax iska caabinta ee gasa ay weli yihiin kuwa isku xidhan oo si cajiib ahi u gudanaya doorkooda kadib shan iyo toban maalmood oo dagaal dhulka ahi oo ay israa'iil ku qaadaysay inkasta oo uu dagaalkaasi burbur iyo xanuun ba-an u geystay dadka shacabka ahi si kastaba ha ahaatee khabiirkaani waxa uu leeyahay weli waxaa sii jiro guutooyin aan weli dagaalka soo galin oo kayd ahi marka xaaladda ay gaarto meel halis ahi guutooyinkaasi ayaa dhulka ka soo foocaya isla markaasina gebi ahaanba waxa ay doonayaan ciidamadii lugta ahaa ee ku soo duulay marinka kasa inay halkaasi ku jajabsadaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya waaynsayanuawaag al qasam oo bartilmaamaysatay guri ay askarta israa'iil ku go-doonsanaayeen isla markaasina dukum daakum ayay ka dhigeen muuqaal ayay soo bandhigeen ayagoo halkaasi ku gubaya agaasimaha ambalaaska marinka khasa ayaa soo sheegay in ay tahay tani fariintii ugu dambaysay inta aanan nagala qarin adduunka guutada alqasam ee garabka militariya dhadhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa ku dhawaaqday inay beegsadeen guri ay ku jireen askar israa'iiliyiin ah iyadoo ay usii dheer tahay inay ku qarxiyeen dhammaan gawaaridii israa'iil weerarada ciidamada ee marinka gasa halkaasina ay ku go'doonsanaayeen alqasam waxa ay faahfaahiyeen qoraal ay soo dhigeen bartooda talegaraamka in ay bartilmaamaysadeen guri ay ku jireen askar ka tirsan ciidamada yahuudda oo ku go'doonsanaa waqooyiga magaalada beyt hanuun ee waqooyiga marinka kasa iyagoo ku lifaaqay muuqaal muujinaya in ay halkaasi duubeen isla markaasina ayagoo dariishadaha kamuu muuqdo ayay mar qura ku garaaceen gantaallo halkaasina ayay gebi ahaanba ku gubeen guulo waaweyn ayay sheegteen guutada alkasam islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay taangiyo badan iyo askar badan ayay xasuuqeen wax yar ka hor guutada alkasam ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerar ku qaadeen baabuurta israa'il oo gudaha u gelaysa galbeedka eris iyagoo ku garaacay madaafiic aad u culus hinaca kale guutada alkasam ayaa sheegtay in saddex baabuur oo kuwa dagaalka ahi lala beegsaday duqayn alyaasiin boqoliyoshan oo ku taala aaga koonfur galbeed ee magaalada gasa guutooyinka ayaa sheegay in dagaal yahanadooda ay galeen iska hor imaadyo xooggan oo ay ku qarxiyeen gaadiidka cadowga dhammaan abuu cubayda oo ah afhayeenka guutada alkasam ayaa ku dhawaaqay in ay dhaaftay boqol iyo lixdan taangi oo baabuurta ciidamada israa'il ah oo la burburiyey gebi ahaanba dhulka ay la simeen islamarkaasina warbaahinta iyo yahuudda ayaa gebi ahaanba qarinaysa xasuuqa maalin kasta loo geysanayo yahuudda ciidamada gumaysiga ayaa qirtay mid ka mid ah i askartooda ugu sareeya inuu halkaasi ku geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay arrintaani ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada israa'il ay xoojiyeen duqaymaha ay diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaacayaan isbitaalka al-shifa iyo nawaaxigiisa ee magaalada gasa taasoo sababtay inuu gebi ahaanba adeegii ka baxo halkaasi agaasimaha ambalaasyada iyo gurmadka deg deg ah ee marinka kase ayaa baaq u diray caalamka isagoo farin u diray ku sheegay in laga yaabo inuu noqdo kii ugu dambeeyey ka hor inta aanan laga jarin dunida inteeda kale marka loo eego weerarada xooggan iyo weerarada joogtada ahi ee marinka kase ka dhacaya ee lagu bartilmaamaysanayo dadka rayidka ahi xarumaha caafimaadka maxamed abuumusabah waxa uu sheegay in marinka kasa uu qarka u saaran yahay macluul aad u adag islamarkaasina beegsiga israa'iil ay saameynayso waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka ee marinka kasa waxauu intaa ku daray in beegsiga goobaha waxbarashada iyo xarumaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahi ay tahay arrin khatarteeda leh wuxuuna yidhi aamusnaanta caalamka ayaa ku dhiiragelinaysa ciidamada gumaysiga israa'il inay sii wadaan beegsiga dadka rayidka ah iyo xasuuqa marinka kasa ee ka wadda abuumusabix oo sidoo kale afhayeenka bisha cas <laughs> ee falastiin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isbitaalka alqudus oo ka maqan yahay shidaalla'aan iyo korontola'aan waxaana ay go'doomiyeen muddo toddobaad ahi halka taangiida yahuuddane ay weli garaacayaan agagaarkiisa maalintii soddon iyo toddobaad duulaanka gardarada ee yahuudda ay ku hayaan marinka qasa ciidamada gumaysiga waxay duqeeyeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka halkaas oo ay ku dileen laba dhakhtar halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yahuudda ay rasaas ku fureen حرون تعافيمات كاشفة ايوه ورعصوب اولا وقاضي حافظ اللدقين يهي اوكو يالو وقوي يكافور تمارين كغزا قوت دال خدس اياش اكتي قوت دال خدس وحان مذافع حوبيال اهي كبرت الماميس اني قاديت كي تعدو غا ايقل بيت ككافور تمارين كغزا guudada alqudus ee garabka militeri ee xarakada jihaad islaam ayaa sheegtay in ay madaafico aada u culus la beegsadeen gaadiid iyo askar cadowga israa'il oo ku sugnaa afafka hore ee galbeedka iyo koonfurta marinka kasa agaasimaha marinka khaso ayaa yidhi ma awoodno inaa tirino dadka shuhadada hay halkaasi ku dhintay agaasimaha guud ee isbitaalka marinka kasa dokar maxamed saquuda ayaa u sheegay warbaahinta ma tirin karno shuhadada iyo dhaawaca dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka